shirkan oo uu soo qaban qaabiyay dhaqdhaqaaqa ururka hoggaamiyaha hadda oo ay ku mideysan yihiin haween Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, gudoomiyaal hore degmo iyo xubnaha dhaqdhaqaaqa hoggaamiyaha hadda iyo marti sharaf kale. Waxaana diiradda lagu saaray xaaladda haatan dalku uu ku jiro, dadaalada lagu doonayo qabsoomidda doorashada iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay haween ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban oo civil society leh, kuwa baarlamaanka ku jira iyo kuwo walba, inaan u istaagno xaq annaga aan leena oo ah inaan miiskas ka maqnaan karin. Way muhiimta inaan qeyb ka fariisano oo wax ka dhexdhexaadino, oon talooyinka wax ka qaadano, oon go-aamada wax ka gaarno, maadaama annaga aan nahay baarlamaankii sharciga haysta oo loo soo doortay oo 4 sano soo shaqeynaya ilaa ma doorasho laga galo qofka naga dambeeya ama annaga aan kusoo noqonaynan. Waxaa wada ognahay dalkeena inuu maanta aada uga habsaday cudurka COVID-19 oo guri walba maanta ay tacsiye taallo. Ugu yaraan marka annaga dhan iswada wareysano, qof walba ugu yaraan 10 ruux uu yaqaano, ehel ah, qaraabo ah, saaxib ah, ayay geer u taallaa caawa. Guri kasto ayaa laga dareemay cudurkaas. Ma aqbali karna marka in madaxdanadi ay ishor fadhiyaan oo aysan isku imaaneyn iyadoo guri kasta caawa geeriye taallo. Degaanada qaarkoodna loo haayo biyo dhaamin iyo waraab ma aha dadka keliya, maca xoolihii ayay gabdhihii u shubaan biyo runtii oo ay gaarsiiyaan sidii xoolihii iyo dadkii loo badbaadin lahaa. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi Rawda ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka, iyaga oo si weyn u dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalku uu marayo. Dadka intiisa kale waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb galaan sidii loo heli lahaa nabad, wada hadal, gogosha oo la wada fariisto, iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed sidii loogu istaagi lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, culimaadiinka, ganacsatada. Waan u istaagnaa dalkan iyo dadkan waxaa u maqan waa annaga. Maxaan ka samaynaa? Su'aalahaas oo badan ayaa waxaa laysku soo weydiiyey kulamo badan oo ay ka mid yihiin maadaama waddanka caabuq uu ku jiro, zoomka baa shirar badan haweenka ku yeesheen, haweenka Soomaaliyeed ee jooga Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni. Markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay, waxaa nooga soo baxay haweenka Soomaaliyeed inaysan markhaati ka noqon karin waddankan inuu dib u noqdo. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen haweenka shirka isugu yimid. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Maarso 2022, haweenka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulan wada tashi ah, kuwaas oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada sida xildhibaanada labada aqal iyo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aqoonyahanada bulshada rayidka iyo dumarka u ololeeya xuquuqda dumarka iyo dadka nugul. Waxay soo saareen war saxaafadeedkan oo diiradda lagu saarayo kaalinta haweenka Soomaaliyeed uga aadan xaaladda ismariwaaga siyaasadda dalka ee maanta taagan. Shirka wada tashiga haweenka ee Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay 3 qodob oo kala ah. Qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wada xaajoodka dal halka looga raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16-ka Febraayo ee Baydhabo lagu gaaray. Qodobka saddexaad, haweenka Soomaaliyeed waxay u fidinayaan gogol nabadeed oo ay qayb ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin marxaladihii uu soo maray waddanka 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo meesha uu maanta marayo, iyo inuu u baahan yahay in la ilaaliyo loona turo marxaladda soo kabashada dalka. Sidaa darteed, haweenka Soomaaliyeed waxay cod dheer ku leeyihiin waa in loo tanaasulaa danta shacabka Soomaaliyeed ee laysugu tago miiska wada hadalka si xal wada jir ah loo gaaro. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier